gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Umar Maxamuud Maxamed Umar Finish ayaa hay'adaha kala ah MRC iyo IOM kala wareegay xarunta loogu adeegayo dadka dhibaateysan ee dalkooda dib ugu soo laabanaya. Rajad oo ku hadlaya magaca hay'adda IOM ayaa sheegay in xaruntan ay wax badan kaga qaban doonto baahida kala duwan ee qabaan dadka danyarta ee dalkooda dib ugu soo laabanaya, isagoona sheegay in garab ay ku siinayaan maamulka gobolka si loo samada bixiyo dadkaasi. Umar Maxamuud Maxamed Umar Finish ayaa hay'adaha ugu mahad celiyay in la helo xarun lagu xanaaneeyo dadka dalka dib ugu soo laabanaya inta ay qoysaskooda dib ugu helayaan. Waxay kaloo leedahay yani gobollo ama isteedyo aan stable ahayn, aan xasilnayn, ayay sidoo kale u adeegi doontaa. Marka la barbar dhigo Soomaaliya inteeda kale, sidii Puntland iyo Somaliland, waa ka baxad weyn tahay, waa ka bulsho badan tahay, waana ka qalalaasay iyo ay mushaakilaad badan tahay. Maadaama ay sidaas tahay, IOMM waxaa looga fadhiyaa inay dareen gaar ah iyo danqasho gaar ah inay siiso xaruntan oo ay dadaal dheeraad ah ay ku bixiso mar walba. Waxaa suuragal ah oo ay u muuqata markii xaruntu ay howlgasho inay culayso dheeraada xagga dadka oo customerska, dadka lasoo xiriiraya, culayso dheeraada inay kala kulmaan dadna shaqalaha faraha yar ama yar inay ku filnaa waayaan fulinta howlahaas ayaa suuragal. Maxamuud Daacad, Raadiyaha Telefishinka CS, Muqdisho.